kalsooni wanaagba kalgacayla wuuro kor u qaada nolosha waa habeen taariikhiya oo farxad badan ay ku dheehan tahay qoyskan uu odayga u yahay cabdiraxmaan iyo xaaskiisa ayaa dabcan waxay u bilaabanaysaa nolol farxad leh oo cusub kana duwan mid dad badan qaarkood ay aaminsanaayeen in qoyskan ay wajihi karaan waa bilowga nolol farxad ay ka bogan maxamed cabdiraxmaan mukhtaar iyo ruqiya cabdulaahi maxamed ayaa intii aanay midoobin naawilayay inay ku noolaadaan marka ay isku yimaadaan nolol qurux badan oo ka fog nuuc kasta oo dhib ah waxayna doonayeen in arooskooda uu u dhaco sida hablaha iyo wiilasha kale ee isguursanaya hadda waxaan u soconnaa dabcan guriga cusub oo ay degi doonaan maxamed cabdiraxmaan iyo xaaskiisa halkaasi oo ay uga bilaabanayso nolosha inteeda kale halkaan u socono idinka la tacjabay waxaan nimid halkan oo ah hooygooda cusub maxamed iyo ruqiyo dabcan hadda waxaa u bilaabanaysa nolo horumar leh waxaana hadda ay u socdaan qolkooda oo ay ka degan yihiin hoteelka waa hoteel aad cusub oo hadda dhib gacanta laga qaaday dhismaysa habeenkan waxaa lagu socdaa 100 ilaa 200 lacag udhexeyso lacag aad u badan marka magaalada soo fiiri waxaa mas-uuliyadda isdhexda u xiratay dowladda soomaaliya oo sheegtay inay halkan ku noolaan ayaatan inta aroos qaran looga dhigay labadan caruus ee da-da yar 400 ayay ka degan yihiin hoteelka waaw ka warama guriga waa qol aada u qurux badan waa sama dabcan sariirtii lamaanaha fadhigii fadhi kale dhaladaas ayay sidoo kale dabcan daawan karaan ayaa u gaar yahay waa qayb ayaga u xiran sida arki karto xagga waa fadhigooda martida iyo ayaga waxay soo booqda ayay dabcan halkan ay kula shaahiynayaan sidoo kale markii dhalada la fiirsanayan halkan ay waqti ku qaadan doonaan xaggana waa meesha gaarku ahayd lamaanaha lamaanahan oo loogu magac daray kuwii qarniga waa maxamed cabdiraxmaan iyo ruqiye mid kasta midka kale wuxuu u ballan qaaday inuu naftiisa u hurayo inta ay nool yihiinna ay wada ceeshayaan dadka soomaaliyeed waa imaasan yihiin dowladdana bay imaasan tahay ayasheeda waxaan ku ballan qaadayaa inaan cimrigii alaa ka dhiman inaan nolo fiican ku noolaan dadka soomaaliyeed aad bay imaasan yihiin dowladda insha allah ninkana waa dowladda dadaalka lagu garab istaagayo waxaa kaalin wanaagsan ka qaatay bulshada soomaaliyeed dal iyo dibadba waxaana dowladda soomaaliya ay ballan qaaday inay aroos qaran u dhigayso lamaanahan munasar maxamed cabdi dalsan tv muqdisho